dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ومع العبد عاوية يا مادة ساينسكا فصل الله لبعض دكسية النور الدين أرضي أي وحيد يا والد وحيدين رجعين يا عافمات وحيدين رجعين يا وناك وحيدين رجعين يا وحكستا وفي عن إن شاء الله حيد كتر داريا هنا يفعلون talaabooyinka ay nafarayaan gudida caafimaadku waa ay taasi adigay ku badbaadinaysaa qoyskaagay badbaadinaysaa qarankaagay badbaadinaysaa insha Allah waynu yeeli doonaa waxaanu insha Allah Ramadaan mubaarak waxaynu gali doonaa casharkeeni arday waxay noo soo socday uses of soil isticmaalka amuuda waa yahay ama arada way maanta waxaan sii wadaynaa casharkii maanta casharkeenu ciwaankiisa waxa la yiraahdaa building houses why many houses in the rural areas are made of wood branches then soil is dabbed on the walls which type of soil is used to dab the walls Sometimes bricks are made from soil. Sometimes bricks are made from soil. Then they are bent to make them hard. Bricks are used for building the walls of the houses. Which soil type are bricks made from? ku celinaa ardayay waxa lagu yiri building houses many houses in the rural areas are made wood branches then soil is dabbed on the walls which type of soil is used to dab the walls many houses in the rural areas are made of wood branches then soil is dabbed on the walls which type of soil is used to dab the walls sometimes bricks are made from soil then they are bent to make them hard bricks are used for building the walls of the houses which soil type are bricks made from way ay ardayay waxaan maanta dhigaynaa waa maadada sayniska waxaan ku soo jirnay ardayay and allahumma salli ala muhammad amuda uses of soil waxyaabo hore in ka soo qaadanay maxaad ardayay ka xasuusataan waaye maanta waxaan dhigan doonaa ardayay building houses dhismaha guryaha waaye many houses in the rural areas guryo badan oo ku yaalla meelaha miyiga ah are made of waxay ka samaysan yihiin wood branches
وادiga iyo udbo wood branches وادigo iyo udbo waa laamaha geedaha ee dhaadheer ayaa la soo gooyaa waa la soo qalluuciyaa waxaad aragtay ardayay miyiga buu aqal Soomaaligu sidaas ayuu samaysay sababta sidaa u samaysay wax kale maahe bahalo udbo laydaa waa looxaan aduu loox baad arday ud garanaysaa ama waa laamo dhaadheer oo soo qoolaaban ayaa samaynaya shaybkan ama qaabkan uu aqal Soomaaligu sidaa ugu eeg yahay kaasaa samaynaya iyo qaar kale oo sidaa loogu taagayo oo iyaguna xagga dheerarka u haynaya marka ardayay kuwa dhaadheer waxaa la yidhaahdaa udub kuwan qoolaabanna waxaa la yidhaahdaa dhig ama dhigo haddaba waxaa lagu yidhi many houses guryo badan in the rural areas oo miyiga ku yaalla are made of waxay ka samaysan yihiin wood branches waa yahay laamo looxaana ama dhigo iyo udbo war soil is a dab marka cammuudda lagu dhammuuqo on the wall cammuud baa lagu dhammuuqaa in the walls gidaarka kelmadda dab waa dhammuuqid dhammuuqid waxa weeyaan waa lagu dhejiyaa ardayay waxaa taqaanaa ardayay marka gurigeenna laynoo dhisayo magaalada waad aragteen sibidh iyo cammuudooda socda ayuu malqaacadda ku soo qaadaa maxaan ku dhaadaayay ninka wastaadkii deedna wuu ku dhuftaa taa waxaa la yidhaahdaa soomaaliga saxda dhammuuqid wuu ku dhammuuqay marka meelaha guryahan ay ka sheekaynaa waxaa la yidhahdaa magacoo kale derged dergeddu waxay ka samaysan tahay ardayay hortu jaajuur baad aragtaa idinku jaajuurka ardayay waa laba jaajuur waxaa laga sameeyaa sibidh iyo cammuudda bataaxa ee laga soo guro dooxa midna waxaa laga sameeyaa tii aynu odhanaynay clay soil oo jaajuurka waxaa laga sameeyaa isaga clay soil keliya dhoobaa laga sameeyaa halkan dambaynu ku arkay which type of soil cammuud noocayaa is used loo isticmaalaa to dab the walls in gidaarada lagu dhammuuqo dergadda ta loo isticmaalaa halkan waxay odhan karnaa ardayay halkaa yar waxay odhan karnaa waa clay soil cammuudda la isticmaalay ardayay waa clay soil waa cammuuddii dhoobada ahayd leanno taa waxaa loo isticmaalayaa way isku dhegdhegaysaa markii dambe ee dadku ilbaxeen ee lasoo saaray sibirka iyo cammuud iyo waxan ayaa cammuudda la tegay laakiin maca waddamada waaweyn ee taqaanaan iminka ingiriis iyo maraykan waxaa laga soo helayaa guryo dhooba ka samaysan leanno dhoobadu waxay ahayd umay baahnayn iyadu wax kale haddaba sidee baa la odhanaya waxaa lagu yidhi many houses in the rural areas guryo badan oo ku yaalla miyiga are made of wood branches waxay ka samaysan yihiin laamaha ee laamo looxaana ama laamaha dhirtii caadiga waa dhigtii iyo udubkii sarab ayay ka sameeyen wood branches ama waxaa kaloo la odhan karaa sorry waxaa la odhan karaa sarab haa waa yahay ayay ka samaysan yihiin marka qaarkood udbahan marka u horeysa udbahaasoo kale oo waaweyn ayaa saa loo taagaa deedna dergedda horta waxaa la sameeyaa shaxdeedii ayaa saa loo sameeyaa marka dergedda shaxdeedii saa loo sameeyo udbo waaweyn oo jirida geedka la soo gooyaa jirida weyne geedka ayaa la soo gooyaa dhulkaa lagu taagaa deedna waxaa laysu jirsiiyaa waxoogaa inta ay dergeddu leekaanayso kaba soo qaad waa gurigiinna aad ku jirto afartiisa giftin maqsinka aada ardayo ku jirto afartiisa giftin waxaa lagu taagayaa geed jiridii oo weyn oo laba faraaro saasa leh ayaa lagu taagayaa afartaa faraar marka la taago ayaabaa deedna sarab baa lagu gurayaa baha la yidhaahdo sarab waxa weeyaan waa wood branchiska waa ula dhaadheer weeyaan arday oo waaweyn dan dabeedna isooyal cammuud baa dab on the walls cammuuddii baa lagu dhammuuqayaa gidaarkaa lagu dhammuuqayaa which type of soil haddaba cammuud nooceeya use loo isticmaalay to dab in lagu dhammuuqo the walls gidaarada
sometimes hadaba arday mararka qaar kood baa lagu yiri breakis maxaa jaajuurka are made ama labanka are made from soil waxaa laga sameeyaa amuud dan dabadeedna they are bent to make them hard waana la gubaa si uu adkaado hadaba ardayga u fiirso waxayni laba laban baa jira laba laban baa jira kii hore kaba soo qad waxbadii laban ahayd may bi saaba xabadaa labana ama xabadii kale labanka ahayd way ama xabadii kale labanka ahayd labankan dambe lama gubo laakiin waxaa lagu yidhi sometimes mararka qaarkood way breaks are made from the soil then they are bent marka hore waxaa laga sameeyaa baa lagu yidhi cambuud baa laga sameeyaa jaajuurka dan dabadeedna they are bent to make them hard they are bent waa la gubaatu haddaba gubitaankaasi meeshii wuxuu ka saaray ardayow gubitaanka waxa meeshii ka saaray sibirkii baa ka saaray waxaa loo gubayey marka hore inuu adkaado laakiin markii dadkii isbedeleen ee tadawur la sameeyey ee la ilbaxay waxaa la ogaaday maxaynu dabkan kaga maarmi karnaa waxaa lagaga maarmay oo la helay sibirka oo ka adag waaye breakis labanku are used waxaa loo used waxaa loo isticmaalaa for building the walls in lagu dhiso gidaarada of the houses ee guryaha which type of breakis are made from maxaa laga sameeyaa cambuud nooceeya ayaa laga sameeyaa maxaan ku raadayay jaajuurka ama labanka waayahay haddaba waxaa lagu yidhi labanka cambuud nooceeya laga sameeyaa markay magaalada joognay labanka iminka eegno waa sandy soil waxaa laga sameeyaa maxay sandy soil bataax baa laga sameeyaa laakiin kii hore ee miyiga berigii hore waxaa laga sameynayay kaley dhoobo waay haddaba ardayow waxaa jira markaynu eegayno labadan jaajuur iyo guryahan isay u dhisan yihiin iminka halkan waxay noogu sawiraan maybe sawirka malaa yar qaldan kani dargad maaha ardayow kani waa guri wuxuu u egyahay guri caadiya waayey markaa sambal ahaan saasoo kale inuu samaysmaa laga yaa waana laga samayn jiray berigii hore waayahay haddaba ardayow waxa weeyaan marka aynu eegayno markaad miyiga tagto meesha yaro waxaa jirta la yidhahdo tuulo tuulo ama soomaalidu waxay tiraa kaamna way tiraa kaam ama maqaahiyaha saddexdaba kaa doonta dhe waxaad arki doontaa aqallo yaroo gaagaaban oo cascas oo dushooda casaan ay tahay markaad u dhowaato waxaad arki doontaa dad ardayo gacantaada ku taabato waxaad arki doontaa waxayna inay yihiin dhoobo lagu dhejiyey dhoobadaa lagu dhejiyey berigii hore intaan dhoobadan jirina meelaha qaarna waaba laga isticmaalaabe waxaa laysku qasi jiray dhoobo iyo maxaan ku dhahaa digada xoolaha ayaaba qaarkood laga sameya ilaa iminka waa laga sameeyaa meela yowga dad yowga ay degan yihiin cawaankaaba aada loo isticmaalaa iyo waddamada qaarkoodba caadigaaba rural peoplekooda ama dadkooda miyigu ilaa hadda way isticmaalaan marka ardaya waxa weeyaan bini aadamku maalinba wuxuu maalinba wuxuu samaynayey tadawur buu samaynayey iyo horumar baa la samaynayey waaya building houses dhisida guryaha money houses in the rural area money houses guryo badan oo in the rural area ku yaala miyigu are made of wood branches waxay ka samaysan yihiin sarab dan dabeedna soyal isdhaaf cambuud baa lagu dhamuuqaa on the walls gidaarada which type of soil cambuud nooceya is used loo isticmaalaa to dab the walls si gidaarada loogu dhamuuqo waaye sometimes mararka qaarkood
bricks are made from soil. Waxa laga sameeyaa and jajuurka amud baa laga sameeyaa, then they are bent waa la gubaa to make them hard si u adkaado. To make them hard si u adkaado. Waxa hardka ka dhigaya ardayo waa dabka. Dabku isku dhajinaya dhawaaqadii. Bricks are used waxa loo isticmaalaa jajuurka for building houses, dhisidda guryaha. And building the walls, dhisidda gidaarada of the houses ee guryaha. Which type of soil and amud noocya are bricks made from ayaa loo isticmaalaa in lagu dhiso, in laga sameeyo jajuurka. Waayo ardayo, haddaba waxa weeyaan ardayo, waxaynu idhi markaa mani rural areas-ka ay isticmaalayaan, markaa rural areas-ka meelaha miyiga lagu isticmaalayo waxaynu isticmaalaynaaba aynu idhi oo laga dhisi jiray waa wood branches, waa sarabkii, dan dabeedna dhaabt waxaa lagu dhamooqi jiray, amuud baa lagu dhamooqi jiray in the walls gidaarada. Marka waxaad ogaataa taynu inagu aynu u dalleenahay waa soya, amuud ayaa lagu dhamooqayay gidaarka si ay dargadii u adkaato. Adkaynteediina waxaynu idhi soo adkaato wayna u duminna waa si ayna u adkaanin oyna u duminna waxaynu isticmaalinay kelmadda bend waa yahay to make them hard si ay u adkaatay cambuudi. Marka ardayow, markii tadawr la gaaray ee la ilbaxay waxaa meeshii ka baxday cambuudii la gubayay ayaa ka baxday. Cambuudii la gubayay waxaa lagu bedelay sibidh. Markaa sibidhku maanta wuxuu inoogu jiraa halkii cambuudda laga gubi lahaa waxaa laga isticmaalay sibidh. Sibidhkaasi wuxuu adkaynayaa uu adeeg u yahay gidaarkii. Waayo cambuudii dhooqada ahaydna waa laga guurayo, waxaa loo guuray bataaxi baa loo guuray. Waayo bataaxi iyo sibidhkii baa laysku daray waxay noqotay jajuur. Tii horena waxaa la isku darayay dhooqo iyo dab baa la isku darayay. Waa yahay ardayay, insha allah maanta casharka halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Waxaa idin rajaynayaa khayr, waxaa idin rajaynayaa wanaag, waxaa idin rajaynayaa caafimaad. Insha allah talada uu dhakhtarku ina siinayo qof ahaan waa inaad qaadataa. Qof ahaan baad u badbaadi, qoys ahaan baad u badbaadi, qaran ahaan baad u badbaadi. Insha allah waxaa idin leeyahay kunti iyo gabagabadii Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.